wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland maruurada jaamac cilmi iyo mas-uuliyiinta waaxda cashuuraha beriga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda ayaa kormeer lagu dardargelinayo dakhliga cashuuraha beriga waxa ay ku soo mareen wasaaradda horumarinta caafimaadka waxaana xafiiskiisa ku qaabilay wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka kulanka ayaa lagaga wada hadlay sidii wasaaradda caafimaadku gacan uga geysan lahayd kor u qaadida dakhliga cashuuraha beriga wasiirku xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland maruurada jaamac cilmi oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeedada socdaalkooda oo sheegtay inuu la xidhiidho sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga cashuuraha beriga inta sanadka ka hadhay waxaana ka mid hadalkeedii waxaan maanta halkan ugu nimay kulan howleed aniga iyo agaasimaxeedka rasmi kuxigeenka wasaaradda maaliyadda aan kawada socono dhammaan qaybta waaxda cashuuraha beriga kulan aan la yeelnay wasaaradda caafimaadka oo ku saabsan dardargelin cashuur soo saarka waxaan ugu weyganba bilownay olole ku saabsan inaanu la kulanno hay-adaha iyo wasaaradaha waddanka si ay u dardargeliyaan dakhliga iyo permitka ku saabsan cashuuraha beriga marka sanadkii waa gabagabsi haddii la eego dhinaca dakhliga waa muhiim in intuuna sanadku dhammaanin ololahaanu soo dhammaystirno waanu ku faraxsannahay maanta wasiir inaan ugu qaabashayn xafiiskiina wada shaqaynta fiican ee naga dhexaysa si maaragtay aynu uga wada shaqayno dakhliga waddanka soo saarkiisa marka kulankan si fiican buu noogu dhacay waxaan rajaynaynaa wada shaqaynta fiican inay sii socoto wasaaradda caafimaadku keliya maaha shalayto waxaan la kulanay wasaaradda ganacsiga wasaaradda gaadiidka iyo wadooyinka waxaa kaloo noo harsan wasaarado badan oo maanta ay ku xigto wasaaradda waafaafinta insha allah waxaan rajaynaynaa inay qolo walba wada shaqayn naga dhexayso inaanu hawshaas si fiican u wada shaqayno maadaama aynu dee qolaba xil saaran yahay maaliyaddana laga sugayo dakhligii iyo miisaaniyaddii in wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka mudane liiba yuusuf cismaan oo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey waftiga ka socda wasaaradda horumarinta maaliyadda waxaan u sheegay in ay diyaar u yihiin inay gacan ka geystaan wax kasta oo kor loogu qaadayo dakhliga dowladda waxaana ka mid adalkiisi raxiim runtii aad iyo aad bay farxad noogu tahay in wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda iyo madaxda qaybta cashuuraha beriga ee wasaaradda maaliyaddu ay nagu soo booqdaan xafiiska wasaaradda horumarinta caafimaadka kulankana ujeedkiisu ugu weyni ahaa sidii loo dardargelin lahaa dakhli soo saarka dalka oo runtii wasaaradda maaliyadda jamhuuriyadda soomaaliland ay u xil saaran tahay shaqo wanaagsanna runtii ka qabteen maaliyadda iyo dakhli ururinta iyo cashuur soo ururintu waa mandatekii wasaaradda maaliyadda laakiin waa mas-uuliyad wadareed ay qaranka oo dhan runtii laamaha dowladda iyo shacbiga reer soomaaliland o dhan saaran waayo maaliyad inaynu dakhli hellaa waa inaynu horumar gaarno oo amni hello oo muxuu ahay adeegii bulshada runtii aynu kor u qaadno marka runtii waan uga mahad celinaynaa inay dardargeliyaan inay wasaaradaha dakhliga soo saara ee wasaaradda caafimaadku kow ka tahay muxuu ahay kulankan oo kale ee lagu dardargelinayo dakhli soo saarka runtii uu joogto noqdo annaguna haddaan nahay wasaaradda horumarinta caafimaadka runtii waxaan ku dadaalaynaa in inta sanadka ka hadhay dakhliyada ay wasaaradda horumarinta caafimaadku soo ururinteeda u xil saaran tahay in aanu ku dadaalno oo qeyb laxaadle ka qaadanno insha allahu tacaala.